iminkana Somaliland gudiga doorashooyinka Somaliland iyo culimada diinka ayaa ka wada hadlay adkeynta amaanka xilliga doorashada Somaliland waramurta ku saabsan waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha Khalid Ibrahim Abdi kulankan oo ka qabsomay xarunta gudiga doorashooyinka oo dhaxmaray xubnaha gudiga doorashooyinka iyo culimada diinka waxa la isku qaatay in la iska kaashado waxyaaba carqalada ku keenin kara doorashada gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Cabdi Qadir Iimaan Warsame ayaa faahfaahiyay ujeedada kulankan ay la yeesheen culimaawdiinka marka bal horta markii hore inaannu idin seenno shaqadii aanu qabannay halkan ka soo bilownay iyo halkay maanta noo marayso iyo maanta ay waqtigu inooga harsan yahay bil iyo 17 ciishiye 13 saacadood iyo 18 minute bay inooga harsan doorashadii marka bal inaad ducaysaan inaad maxayday ee sidii caadadeedu ahay dadkii aad wacyidiyaan wacdigii iyo diinigii iyo in la ilaashado amniga muhiimada ugu weyn wax weyn inuu amniga ilaalmo taa Allah waxa jecelahay awooda commissionka in dhinacyada laga galo oo sababtan culimada ugu yeeranay ee ganacsada ugu yeeranay waxay tahay inaan noqono bombare hal xubin oo kariya meel u wada jeeda oo intaas waxaan sheegay amniga ilaashado banno ilaahay baan og inaan waxa si daacad ah u sameyno ilaahay ugu og yahay binaadnigu waa qaldan kale laakiin anagu inaannu daacad ka ahan waxaan qabanayno dadaalna dadal dheeraadaan sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Mucallin Cabdi Carab oo u hadlay culimada ayaa gudiga doorashooyinka u soo jeediyay inay si cadaalad ah uga soo baxaan shaqadan loo eegmaday amaana la idinka doonaya inaad dhex noqotaan baa la idinka doonaya cadaalad u dhisay soo saartay inaad soo saartaan baa la doonayaa awoodiina intii aad kari kartaan inaad waxba kala xarin ayaa la doonayaa wixii idinka baxsan idinka ee awoodiina la yakulifu Allahu nafsan illa wusaha waxay hadhay annaga waajib inuu qoto nagama bariyo samba manaabirtina waa idin hayna bil iyo 17 ka cashay idin xaray anaguna mikrofoon ka nabada ilaaliyo iyo cidda soo baxdo inta ku qanca ay kumashu ku dhawaaqaan wax ka weyn oo aad doonaysaa miistita horta amnigeena aynu ilaashanno taas weeye ka idinkana wax la idinka baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo ilaahay sidoo kale yahay inaad aad saddexdan nin ee kursiga doonaya inaanadan u kala eexanin ka anagu waxaan nahay marji ugu weynaa iyo xasharadii ummadda maanta xasharadii ummadda ayaan nahay marji ummadda maanta way idin garab taaganay laakiin idinka ayaa mas-uuliyaddii weynaa idin saarantay amaanadiina ilaahay subxaana wa tacaala madaxa idin ka saaray kulankan ayaa noqonaya kii horeeyay dhexmara gudiga doorashooyinka iyo culimaawdiinka Soomaaliland Khalid Ibrahim Abdi RTN TV Hargeysa.